kadib markii ay dadka danyarta ee degan duleedka magaalada Burco saameyn xooggan ay ku yeesheen daadadkii iyo fatahadii ka dhashay roobabkii sida weyn uga daay gobolka Togdheer, Baaqi iyo Qeylidhaanta dadkaasi loogu gurmanayo, waxaa si weyn uga soo jawaabtay hay'adda ARC oo kaashanaysa hay'adda UNHCR, waxaana saakaarnimadii hore ay deeq ka kooban agabka aasaasiga ah ay soo gaadhsiiyeen qaybo ka mid a dadka ku jira xaafadaha dadkaasi danyarta. Qaybinta deeqdan oo ka dhacday xaafadda Caaqil Yare ee waqooyiga magaalada Burco waxay intii ay socotay Yaryal TV uga warramay madaxa mashruucaasi ee hay'adda ARC Saciid iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ARC. Mas-uuliyiinta hay'adda barakacyaasha gobolka Togdheer ayaguna ka warramay deeqdani iyo sida loo gaadhsiiyey dadkii loogu talagalay. Sidduwaha gobolka ee hay'adda barakacyaasha qaranka, guddoomiyeyaasha xaafadaha ama qoysaska kaamamka danyarta ah, iyo dhammaan mas-uuliyiinta ARC ee xafiiska Togdheer, intaba waan u mahadnaqayaa. Naasir, waxaan uga mahadnaqayaa ARC sida wanaagsan ee uu noola qabanqaabiyey, ee uu noola tabantaabiyey hawsha lixaadka leh ee 270 qoys loogu gargaarka loogu fidiyey, ka kooban alaabtii ay dal ku isticmaali lahaayeen guryaha oo dhammaystiran, hadday tahay weelal, bustayaal, caawo, maxaa bicihii ay wax ku dhisanayeen, dhammaan agabkii loo baahnaa, jirkaamadii, waxyaabihii ay nadaafada ku isticmaalayeen. Hay'adda UNHCR baan u mahadnaqaynaa, waxaan u mahadnaqaynaa xafiiska ARC ee gobolka, waxaan u mahadnaqaynaa sidduwaha gobolka NDRA iyo dhammaan guddoomiyeyaasha xaafadaha. Hay'adda ARC oo mar walba u taagan muxuu hayay ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka iyo kaabayaasha dalka inay wixii ay ka qaban karta ka qabato, iyadoo kaashanaysa hay'adda UNHCR. Waxay si degdeg ah uga soo jawaabtay qaylidhaantii ama muxuu ahaayey dhibaatooyinkii ugu horreeyay keeneen roobabkii muxuu ahaayey dhowaan ka daay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waxay halkan iminka diyaar ugu tahay inay ku qaybiso hay'adda ARC iyadoo kaashanaysa hay'adda UNHCR inay muxuu ahaayey dadkii barakacayaasha ee roobabka waxyeeleeyeen inay soo gaadhsiiso qaylidhaantii ugu horreysay ay muxuu ahaayey ugu talagashay. qoys agabkoodii ayaan maanta halkan ku qaybinay oo labada hay'adood halkan ku bixiyeen si wacan oo sharaf lana waa loo bixiyey. Waanan uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay annagu xafiiska barakacayaasha qaranka ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta xaafadaha deeqdaasi la gaadhsiiyey iyo dadka deeqdana ay gaadhay ayaa u mahadnaqay ARC iyo UNHCR, waxaana ay ka maqraati kaceen hannaanka hufan ee deeqdaasi loo soo gaadhsiiyey. Qoys oo la siiyey qalab dhisme oo bac iyo gogol iyo weel iyo hadiba jirikaamadii biyaha, aad iyo aad baanu hay'adda ARC ugu mahadnaqaynaa iyo qarimada madowe. Alxamdulilaah, anigoo ka tirsan xaafadda Aadan Salebaan, gaar ahaana xaafadda laha 100 iyo barwaaqo, waana la soo gaadhsiiyey caawimada ka kooban ARC. Waana soo gaadhay caawimadaasoo ka kooban waxa weeye baco iyo bustayaal iyo weel iyo shirkaamo iyo gogol. Socda xaafadda NDB-ga Cali Xuseen, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa hay'adda ARC iyo qaramada midoobay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo shaqaalaha noo keenay ee sida fiican ee asluubta leh dadkuna ugu qaybsadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Marka hore, Ilaah baa mahadleh. Mar labaad, waxaa mahadleh hay'adda ARC oo danyara ku kulmiyey, agab kala duwanna ku guddoonsiiyey, oo maacuuna iyo bacihii roobka laga geliyey iyo busayaashii isugu jira. Anigoo ku hadlaya afka xaafadda Aadan Salebaan, ahna guddoomiyaha xaafadda Aadan Salebaan Ismaaciil Nuux Ibraahim, annaga gaar ahaan waxaa noo soo gaadhay xaafadda 100 iyo barwaaqo oo 50 qoys agabkan qaar ka mida la siiyey, iyo Aadan Salebaan 19 qoys la siiyey. Annagu waxaanu nahay xaafadda 100 iyo barwaaqo ee magaalada 10 kiloomitir ka baxsan ee dibadda loo saaray jaamacadda abaarsa ee weyn ka shaysa. Alxamdulilaah, annagu waxaan nahay dadkii abaaruhu daadadku waxyeeleeyeen ee hantidoodii ku waayay daadku ka qaaday. Alxamdulilaah, imikana intan la siiyey dee waan idinka guddoonay, waanan idinka mahadnaqay. Maxamed Matan Gabalaax, Aerial TV, Burco.